بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أن وحين وحكت المام دونا أسبابتك أنت الأمن والاستقرار نبت قلية ذا يحسي اللوني ذا nabadgelyada iyo xasiloonida waxay ka mid yihiin nolosha waxyaabaha ugu qiimaha badan leh. ولذلك با إلهي سبحانه وتعالى قرآن كهو حكوت المامية إن دور يطور مولاد كبضان دادك أما الصالحين تا أما أولي ديسا أما آخر وابا المرين أيو لا خوف عليهم ولا هم يحزنون با إلهي كسفين يبضان لا خوف عليهم ولا هم يحزنون وعبسنايا ماها وعبسي كركودا ماها نين منتي رايونايا عبسي دا يتي رايضو نولاش عديد بيقليا وانا دب بنا آدم ككردعا وانا وحيابا مقاصد الشريعة علمدو يدهدان ايو يمادين ودن ان قفكو نبضو هلو دين تيسة عقل جيسة نف تيسة مال كيسة هي عرض جيسة شرف تيسة مقاصد الشريعة الخمسة والستة علماء التلمامان ودنت الدين تبلو سرقي شنتا شيء من الحدا شيء دين تويلاليسو سيدا وقيد وحين كنت المامين اينا يتهو حيابان نلوشو اني مرة بكمار من adunkan aynu joogno xadaaradiisa iyo horumarkiisa ay sheegaana waxay dhahdaan sulamil xadaara salaanka loo fuulo bay dhahdaan xadaaridiya iyo horumarku waa lamn wal istiqraar siyaasi bay ugu tilmaamaan waa nabadgelyo iyo deganaanshiyo siyaasadeed bay dhahdaan dib u dhaca iyo takhallufka iyo jabkuna wuxuu ka yimaadaa bay dhahdaan al-idrabat wal-khawf dadka oo cabsi ku beeranto ama nidaamkooda siyaasigoo degi waaya iyo wixii la halmaalaa waxay bini'aadamka ku keenaan dib u socodnimo adaba ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku tilmaamayaa yaa bani aadama imaa yaatiyannakum rusulun minkum yaqussuuna calaykum aayaati faman ittaqaa wa aslixa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun reer bani aadama ubaa ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala haddii xaggayga idinka yimaadaan rusul rusushaasoo yaqussuuna calaykum aayaati idinku dul akhrinayo idinka waramaya aniga aayaadkayga iyo waxyiga alle subxaanahu wa tacaala dukuwaas idin yimaadaan yacni waxyigu markuu idin yimaado ilaahay diintiisu hadday idin soo gaadho labadan shay ciddii samaysa baa layidhi faman ittaqaa wa aslax ciddii alla ka cabsi laga helo oo wa aslax wax hagaajisa فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون بايلا إلي فلا خوف عليهم عبسي كركو دا ما أهانن وكعبسا ما يان مستقبل كأي وحصاص عدا ولا هم يحزنون تيران يون ما يان ووحي تغين كتيران يون ما يان وحيدا هذان بنا آدمكو نبت قليا دا ووبهين ولا بقي بود بايدا هذان mid waxa lagu tilmaamaa inuu yahay nabadgelyo daakhiliya gudaha ah midna waxa la dhawaa nabadgelyo khaarijiya dabada
mid waa nabadgelyo gudaah oo waxa lagu tilmaamaa inuu qofka bini'aadamka ahi caqiide ahaan xasilloon yahay, cabsi aanu qabin, naf ahaan aanu warwariyo walbahaarhayn, deganaanshiya uu qabo. Taasi waa min annafs gudahay ka timaadaa. Midina waa tu dabadeed oo waxa weeyaan cidaad ka cabsanayso oo kugu soo duulaysa ama dhib ku haysato dabeed kaaga imanaysa inaanay jirin. Labadaa midnaba inaanay jirin. Labada tan haddaba asbaab bay ku xidhan yihiin. Tadaakhiliga ama guduhu waxa uu nabigu tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam labadaba isagoo ka waramaya. Man asbaxa minkum aaminan fi sirbi mucaafan fi jasadi cindahu quutu yowmi fakaanamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiiriha. Ninka waa barista aaminan fii sirbi isagoo ku nabad qaba tolkii iyo ehelkii iyo dadkiisii waddankiisii ummaddiisii dhex joogo nabad qaba, aan cidna ka cabsanaynin. Caafimaad dabadeed qaba, jidhkiisu caafimaad qabo. Amni sixiya yacni haysta. Cindahu quutu yowmi, amni ghadaa'iya haysta. Nolosha aan warwar kaga jirina wuxuu liqo helaya. Kaa dunidu way ku soo ururtay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkani nabad buu dareemaya, cid ka cabsan maayo, aan Alla ahayn subxaana wa tacaala, naftiisu waa xasilloon tahay, isla markaana waa caafimaad qabaa, wuxuu cunana wuu helayaa. Kaa adduunyada ku soo ururtay buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaba culimmadu waxay yidhaahdaan ta gudaha ah si gaar aynuu tilmaamay, ta dabadaana si gaar aynuu tilmaamnay. Ta dabadda ahi waxay yidhaahdaan waa bini aadamka macdalaadka ugu waaweyna taariikhda bini aadamka soo marayba. Almacdala alijtimaaciya, macdala alijtimaaci siyaasi bay yidhaahdaan. Dhibta deganaanshiyaha siyaasadeed ee nolosha bini aadamku fii kulli zamaanin wa makaan, taariikhda bini aadamka oo dhan marka la daraaseeyo bay yidhaahdaan meelaha ugu adag ee bini aadamku gagadoonka tirada badan uu kaga dhacay waa xagga siyaasadda. Waayo laba taraf oo labaduba dhib yihiin baa jira, iyo meel dhexe oo nabaddu ku sugan tahay. Meesha nabaddu ku sugan tahay waa inay ummaddu cadaalad hesho. Ummad kastoo cadaalad heshaa xasilloonay heshaa. Ummad kastoo cadaalad heshaa xasillooni bay heshaa. Cadaaladda maxaa ka soo horjeeda? Laba dacal oo labaduba khatar yihiin. Waa labada dunida muslimku inta badan ay u kala guuraan, ama kaasay degaan ama kaasay degaan, labadanunbay degaan iyagu. Labada dacal mid waxay yidhaahdaan ima alfawda aw alṭughyan bay yidhaahdaan. Dictatorship iyo cid dadka arsaaqdooda xisaabisa oo nafta isugu keenta inay gacanta ku dhigto oo dadka cidhiidhida oo nabadda ka qaada, ama xagga kale inay u dhacdo inta la tuuro fawdo laga dhigo, marna mid qudhaa dadka nafta isugu keenaya, marna cid waliba cidda kale nafta isugu keenaysa, waa fawda, waa anarki, waa deganaanshiya la'aan, waa xasillooni la'aan, waa kala dambayn la'aan. Waa labada aad moodda caalam alislaami inuu inta badan u kala guuro oo inuu dhankaa joogo oo dhulmi iyo hagardaamo iyo dil iyo xabsi iyo dhac iyo neef ku dheg uu ku jiro, iyo inuu markuu bresharku ka tiro bato shayga haddii la cadaadiya la cadaadiya cadaadiya markaa dambe maxaa ku dhaca? U qarxaa. In bresharku intu ka bato culaysku dabeetana bulshadu ay qaraxdo oo dhanka kale ay u kacdo oo ah fawda inay noqoto, nina nin xukumin, cid waliba wixay soo gaadho boobto oo disho oo dhacdo, iyana waa tarafka kale. Labadaa dacal waxa u dhexeeya in istiqraar iyo amni la helo, istiqraar siyaasiya iyo amni in la helo, nabadgelya in la helo,
xasilooni in la helo, deganaanshiyo siyaasadeed in la helo, cadaalad in la helo, abaari kuwaasi ku salaysan yihiin. Labadan taraf midna cadaaladi ma taallo, dictatorshipuna cadaalad ma hayo, fawdaduna cadaaladi kama jirto. Labadaa dhexdooda waxa yaalla keliya ee noloshu ka suurtagaltay waa tan. Saa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanku leeyahay faman ittaqaa, cidda dhowrsata ee Ilaahay ka cabsata, kaasi wuxuu helayaa kow al-amni daakhili. Caalamul islaami marka laga yimaadana dadka kale, qaybo ka mid waxaa laga yaabaa al-amni al-khaariji wal-amni al-ijtimaaci inay waxuun ka hayaan, ka degan yihiin, ka xasilooyihiin. Laakiin iyana waxay leeyihiin al-amni daakhili, caalamka xaggiisa kalena waxaan ka jirin nabadgelyada nafeed oo ah qofku waxa uu rumaysan yahay. Dunida aynu maanta joogno iyo isugu dil badan inta dheregtay, dunida la leeyahay waa horumartay, ayaa ugu dil badan ixsaayaadkii sideetanaadkii, maaha hadda. Waxay tilmaamayaan Yurub 4 qof ee kaste galbeedka degan inuu midid daawad deganaanshiya ku socdo. That means dadku inuu ku badan yahay, ana uu ku badan yahay maxaa la dhahaa anaks alqalaq walidaraba warwar walbahaar xasilooni darro, yani maskaxdu inaanay deganayn, naftiisu inaanay xasiloonayn, cabsi inuu qabo. Oo waa maxay wuxuu la'yahay? Iimaan buu la'yahay, iimaanka xaqiiqada buu la'yahay. Qofka xaqiiqatul iimaan si dhaba u hela ee nolosha fahma, ee xaggay u socoto garta, ee aakhira garta, ee rabbi garta, ee garta ilaah maamula dunida tan inuu jiro, kaasi amni nafsiga wuu helaa, warwarki iyo walbahaarku wuu ka hadhaa, xasilooni wuu helaa. Laakiin haddii cadaaladii kale la waayo, isna amniga khaarijigaabuu la'yahay, isna kii dabadeed ayuu la'yahay. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu leeyahay faman ittaqaa, ninka dhowrsada oo wa aslax, wa hagaajiya al-amni al-ijtimaaci, bulshada hagaajiya, kaasi labadaa isku darsada, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilaahay yidhi. Falaa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun, murugoonna maayaan. Qaybta koowaad Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa iimaanku inuu tumaaniina iyo sakiina keeno, inuu keeno iimaanku waa qof gartay wuxuu u nooliyey, waa qof gartay xagga uu ku socdo, waa qof gartay noloshu macnaha ay leedahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay alladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidhulm ulaa'ika lahum al-amnu wahum muhtaduun. Kuwii iimaan dhaba laga helay ee aan iimaankooda ku ladhin ama ku labin ama ku marin dhulmi, shirki aan dhex gelinin, ulaa'ika lahum al-amnu baa Ilaahay yidhi, kuwaasi nabad bay leeyihiin, xasilooni bay leeyihiin, sakiinay leeyihiin, itmi'naan bay leeyihiin, cabsi duniyeed ma hayso. Wahum muhtaduun, iyagaana hanuunsan baa Ilaahay yidhi subxaana watacaala, alladiina aamanuu وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. كوا إيمانك لغا هلي قلبي يدو دو كو حسلين با إلهي ليهي اللي حسكي يا ذكر جيس اللي حسكي يا ذكر جيس كو حسلين ألا بذكر الله تطمئن القلوب با إلهي ليهي إلهي حسكي سا أيو كو دقا قلبك قفك بن آدمك. ولذلك dunida aynu maanta ku noolahay, dadka iimaankan aan ka waramaynee dhabta shareecadu ay la soo degtay waaya, intooda ugu badani qalaq bay ku nool yihiin, warwar iyo walbahaar. Dabeetana waxay ka door bidaan inay nolosha waajahaan oo ka fakaraan, oo ay ta'amul, laxdatu ta'amul aw tafakkur, waxay ka door bidaan cagsigeed oo aynu maankiisa waalo si aanu u fakarin. Khamra cab, wiigii laba habeen waalow, shan habeen, shan maalmoodna sida dameerka u shaqee, markaad shaqada ka soo baxdaan labadaa cashana waalida ku jir oo isiilowsii nolosha, xashiishad cab, darooga cab, qudhun cab,
هدي كله بود بود ومان تورنا وحيار وأرض وحدي دنيا هاي قفقة كاني أنتوا حاصلين إنه نلاش الدراما وفكروا ويا تصارب قا قريبا شو قصدي تصارب قا دكان الشيان وهاي سنين سد ردد وينو سكوت ضيا تشير كان أما إنه داليه سو صرفته وضل رعو صخرابه أما عقل كان إنه وريريه سان وحجرانين لا بد من دون وينو سمايا رياضة تربضان يا سبورت تربضان يا وحن تربضان ومان تردن أرض تذكر بحي ما تردن لأردية ما تشير كو قرن لأردية ما هي وحل الربا هدوين اللي فكرين اللي أردعه ينقف الساحة دون وحلائي يطمئنان كي قلبي قاها كاسي واردن إلهي وحانو تلمامي ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا كو مغالوين كدغاني هدي الهي كعب صلى الله عليه ايماننا اللي هيلي لها عرك يدلك بركات كو دانو فوري لها با الهي لي سبحانه وتعالى هدا بس اشي نسويدينا وحي تاي لبدا شيء انه تلمامنا ما امنك نفسك هنقضوا اما امنك خارجك هنقضوا انه تلمامنا مجتمعات كما انت الدنيا كنا لي انت بدن عيد لبضة إسكوها يستطاوى يرتهي كوي وحي يغوسو دقايا هيدنا إلا بضة بحالانا انت هذا غبضاني وحي هلايان وحويانيني دقايين حسلونيين إيمانهان وحيا به مثلا سوماليا بربور كيدي أبارو مركا دعيني وحا رقلبك وقريين أي غيابك بدنا أكتو هذا وحكا مدها dad baahan oo gaajoonaya oo dhiba haysto dawladnimo waayo isboobayo hadana faraxsan bay kuleeyeen oo qoslaya way waa gariib yagu ma dareemayaan qofkani waxaan u dareemayaa inuu ilaahay rumaysan yahay inaan idinku dhib taayn kana ku haynin yagu waxa gariib ku ah in la arko qof noocaan noloshiisa tahay umad noocaan noloshooda taan istileeynin aan isagu naftiisa goynaynin iska faraxsan nolosha caadiye u jira لكن وحين ويني تيا هيدين انو عدالت كو دغانو دبتنا عالم الاسلام اللي بدر دينا عدين عمبو صعودا اما طيب من الطغاة با هيستا يكوى الظالمين وددك نفت سوو كاري طيب تي كوى كبحضين فوضى يغالين انركي دلي يبوغيو اسدبرور بي غالين ين لبدر وحود بوالا ين امنقي خارجي غاها qolada tarina nooc ma wax cadaalad kamid oo isku dayan in la helo cadaalada ijtimaaciye dadku furas ka intii sabadan nooc ma u sinnaado cadaaladu tawsiin wuxuun ka jiraan waantida wadanka si uu habal kala badsaday in dadka wax ka wada gaaraan waxyaabaha si waxay keenayaan dadku inuu deganaado kursiga in si nabad loo kala qaato aan xoog iyo bud lagu kala qaadan ama bob iyo dhac lagu kala qaadanin ama musuqmaasuq iyo anaga boqolkiiba 99 keenay aan lagu kala helin taas waxa keentay nooc min al-istiqrar laakiin yana waxay waayeen markay la dagaalameen diimihii oo dhan markay ilhaadku ku batay markay diin la'aantu badatay yana waxay waayeen amni nafsi khawar ruuxiya dadka ku dhacay ruuxaan bay u madheen sadaradad baa waxa ku batay isdilka iyo drooga cabka iyo wixii la mid ah adaba soo dhowr su'aalood ma isku dayinno ka jawaabno ah waxaan in la helo maxaa muqawamaat wa ko waxaan leenahay waxa uu ah wixiga ilaahay subhanahu wa ta'ala ilaahay isaga ina yidi binaadamana idana abuuray waxa idin fiicana ana garanaya عدو والبا وحي سمي سيدا تغانا ساماها دون دان يجوغنو نو والبا برودكت كوصوصا رم عيدك لك بديسا سيسا قاوا كمبيني قسمي خبيروه والله إذا دا كمبيني هبل با وحان صوصا ري إسا قا هلا ويديو عدو والبا برودكت كيدا يدا خبيروه إلهي وحلاي هاي أنا إذا نابوري ألا له الخلق والأمر أنا إذا نابوري
waxa u baahantiin iyo qaabka u noolaan isana aan idin siinaya kataloga nololeed iyo qaabka u noolaan isana aan idin siinaya sida ugeed waxa leena koow nolosha nabadeedu waxay ku xidhan tahay inay dadku caqiido saxiixa helaan halgeeba dadka siyaasiyiinta inay dhahaan dadkii ba gaajo u baqtinaya wadaaduna ilaahay laga baqo ma ka warramayo ilaahay haddaanu ka baqi si kale uu maranaya sidaa ugeed koow inuu qofku naftiisu deganaanshiyo hesho oo uu xasilo oo uu caqligiisa iyo maankiisu caafimaad qabaa waanu cidna boobina aakhira ka cabsado iyo xisaabina ka dambaysa waxay ku xidhan tahay caqiidadiisa in la toosiyo islaaxu alcaqiida waxay ku xidhan tahay ikhlaasu licibaadati lilaahi subxaanahu watacaala ilaahay in loo gaar yeelo cibaadada qofku hadduu dariiqa raaco aakhiriya adduunba uu badbaadaya ilaahay baana qur-aanka wuxuu ku ballan qaaday wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat labadaa shay ilaahay wuxuu u yaboohay baa rabbi leeyahay kuwii iimaanna laga helay camal suubanna sameeyey labadaa shay dadka laga helo muctaqadkiisuna sax yahay dhaqankiisuna qumanyay labadaa haddii laga helo baa ilaahay leeyahay layastakhlifannahum fi lard dunidan waan dhaxalsiinayaa baa ilaahay leeyahay sidii umamkii hore baan u dhaxalsiiyey walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtada lahum diintu ilaahay raalli uga yahayna wuu makansiinaya gacanta u gelinaya walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna baa ilaahay yidhi cabsidooda dabadeedna nabad baan siinaya baa ilaahay leeyay amni mid nafeed iyo mid adduunyeedba way helayaan shardigu muxuu ku xidhan yahay yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay-a waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum lfaasiquun shardigu waa yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay-a xaalay ku sugan yihiin oo ah inay aniga ay caabudaan cidnaanay ugu shirig yeelin marka waxaan leenahay kow asbaab ilamni inaynu politically degno inaynu mujtamac ahaan degno xasilooni inaynu helno naf ahaan degno wax waliba inoo hagaagaan waxay ku xidhanto kow ah in iimaankeena aynu dhisno caqiidadeennu inay toosto laba waxay ku xidhan tahay baynu leenahay qadiyada ay culimmadu ku tilmaamaan alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar dad samahana isfara inaynu noqonno xumahana iska reeba bulshada aan dhaqankaa yeelan xumuhu wuu ku faafaa oo way duntaa markiiba yacni laxda haddaad wanaagsanaato laakiin aan wanaagga cid ilaalinaynin bulshadu way dumaysaa sidaa awgeed ayaa waxaa laga rabaa ummadda muslimka ah calaamada lagu yaqaane saxda ahiba waxay tahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi waxaad tihiin dadkii ugu khayr badnaaye ummadda loo soo diraa ilaahay saxaabadii nebi maxamed ku leeyay oo waayo sababtu waa maxay ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkari wa tuuminuuna billah baa ilaahay yidhi saxaabadii nebi maxamed waxa la leeyahay dadka u khayr badantiin maxaa ugu khayr badantiin waxaad tihiin ummad wanaagana ka shaqaysa xumahana reebta allana rumaysan baa rabbi yidhi subxaana wa tacaala waxaa khayrnimadan laydiin sheegaya ummadda nebi maxamed dadkii ka khayr badan tahay daadoo daalima dadkii kama khayr badnaanaysid dadka waxaad ka khayr badan tahay markaad yeelato sifadii ilaahay ku tilmaamay ummaddii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray laakiin hadday bulshadu boobka iyo dhaca isku taageerto inay isboobto inay isdhacdo inay isdulmido inay cadaaladda ka tagto haddaad isku taageerto waa bulsho nabadgelyo heli maysiduun maantaad dhici adna baraa lagaa dhici maantaad suldaari adna saadan baa lagu suldaari sida uba u socon nabadgelya dhici mayso marka ninka ku faraxsan reer hebel baanu kurastoodii boobnay ama waxaan ka qaadnay ama xoolahoodii boobnay ama dhulkoodii boo adna waa laga qaadi taasi isbeddel ma jiro isbedelku wuxuu ku dhacaa oo nabaddu ay ku timaadaa inay dadku cadaaladda dareemaan cadaaladda waxay dadku dareemi karaan markay ummadda ku dhex jiraan dad samaha ka talinaya laakiin
dadka hormuudka u ah haday iyagu noqdaan kuwa dhaalimiinta samaha ka talinaysa u guuleysanayaan walaw aan mu'miniintiin waa halaagmaysaan. Walidaalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam aayadda qur'aana waxayna tidhi wa aslaxa muslix inaad tahay inaad saalix taho qura lagaama rabo inaad muslix taa la rabaa inaad adigu wanaagsanto qura lama rabe waxaa la rabaa inaad dadkana wanaajinaysi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga gurigii Zaynab bintu Jaxash ayuu hurdo ka toosay isagoo fazica, markaasuu wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah waylun lilcarab min sharin qad iqtarab futixa alyowma min radmi yajuuja wamajuuj mithlu haadihi. Tu nabigu toosay buu wuxuu tawxiidsaday ilaahay baa weyn. Waxa uu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam carab dhib baa ku soo socota buu nabigu yidhi, oo yaajuuj iyo maajuuj baa la furay meeshoodii. Waxaynu uga dan leenahay xadiidkan intiisa dambe. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Zaynab su'aal bay weydiisay odhanaysa, afanuhliku wafiina asaalixuun, miyaa lanala halaagaya iyadoo dad saalixiin inagu jiraan, dadku isagoo weli dad khayr qaba ay ku jiraan miyaa la halaagaya buu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam haweenaydaas. Nabigu wuxuu ku yidhi nacam ida kathura alkhabath, haayo waa la halaagaya haddii ay bataan dadka xumi, haday dadka xumi bataan. Idan ummaddu ka umma waxaan leenahay waa in marka hore haddii la rabo in nabad la helo, mid nafsiya iyo mid khaarijiyaba in la helo, koo waa inaynu caqiidadooda islaaxinaa oo ay dadku iimaan saxa helaan. Laba, waxaan leenahay waa inuu alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, dadka waa in xumaana laga reebaa samahana la faraa. Hadda waxaad moodaa Soomaalidu inay ku badan tahay qawqaa'iyiintu, dadka balada sheega, dadka balada sheega, dad wasaailu lijtimaacooda eegto, waxaan maanta la iskula xidhiidho, waxa ugu badan ee ku jira waa waxaan sax ahayn ama ummadda nabadeeda ka talinaynin. Walidaalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ummaddu taladeedu hadday ku xidhanto inta ruwaybidada ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ummadda waqtaa ku iman doona sanawaat khadaacaat ayaa ku iman doona buu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, yacni qaliilat alcataaba way ku fasiraan culammadu, sanado waxtarkoodu yaryay. Oo maxaa sababtu tahay? Wuxuu nabigu ku tilmaamay in kaadibkana la rumaysan doono, saadiqana la beenin doono, khaa'inka la, qofka khaa'inka amaanada loo dhiiban doono, amiinkana la takhwiinin doono, arruwaybidana ay umuuri alcaama ka hadli doonto. Markaasaa nabiga la weydiiyey ruwaybidadu waa maxay, waa dadka tawaafihda buu nabigu ku tilmaamay oo umuurta caamka ummaddu ay leedahay ka warramaya. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobaynaa marka haddii la rabo nabadgelyo iyo deganaanshiyo inuu qofku helo iyo bulshada iyo mujtamacu, waa in caqiidadooda la saxa. Waa kow, waa in alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, dad samaha waa inay ka taliyaan xumahana reebaan. Waa laba, waa in la helaa ilaahay wuxuu nimco ku siiyey inaad ku mahadnaqdid, shukru cala nicma. Waa in la helaa asbaabta keenta alistiqraar siyaasi wa cadaalad, xuriyad, shuura, taaca, wixii lamid a. Waa in la helaa alicilaam araashid, media khayrka dadka ugu yeedhaya xumaana ka reebaya. Waxaase hadday isbiirsadaan labadii nabadgelye aynu sheegaynaba waa la heli karaa. Inta aan labadaa lahaynna, waxaas aan lahaynna, labada midun baa la waayi doonaa. Dadka badhna waxay ku dadaaleen amniga khaarijiga inay helaan sida dhulalkan aynu joogno, laakiin kii daakhiliga habay la'yin. Dadka badhna waxay ku dadaaleen amniga daakhiliga inay helaan oo iimaankooda iyo xasiloonadooda iyo warwar la'aantooda, laakiin waxay waayeen kii khaarijiga ahaa.
sharciguna wuxuu inoo tilmaamaya labada haddaynu isku qaadanno inaynu labada nabadgelyaba helayno. Sallallahu alaa Muxamedin wa alaa alihi wa saxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.